mid baan idin ballan qaadaynaa, tan idin ballan qaadaynaa xaweeye, waan idin si garab taagnaa. Waxyaabo badan baa jirta ma u tahay oo aad qofka kala qayb qaadan kartid. Waxaad ku darsan kartaa dhaqaale, fikrad baad ku darsan kartaa, waqti baad ku darsan kartaa. Marka insha Allah kulay aniga way tirsan doontaan, dhalinyaradan xafladaha ayaa tirsan doontaan. Ururka Kofra maaha ururka qura ee gobolka laga sameeyey. Waxaa jiray ururo aad u badan oo cadgaabo laga sameeyey oo aad intooda badan joogay xilligii la sameynayey, maantana aan jirin. Marka ururka Kofra sidee buu uga badbaadi karaa dhibaatooyinkii ururada hore soo maray? Maxaa yeelay ururo waa la sameeyaa laakiinse ma sii jiraan? Okay, Kofra hadda waxaan doonayaa inaan tala halkan ugu gudbiyo. Taladana waxa weeye, waxaa laga yaabaa sabab baa idinku dhalisay inaad urur samaysaan, dhibaatada aragteen. Dhibaatana si aad dhibaatada uga jawaab celisaan, waxay idinku dhalatay urur sameeya. Aragti baa idin sawiran, aragtidaas baad rabtaan inaad gaadhaan. Inta badan marka wax la aasaasayo, waxaa lagu aasaasaa xiise iyo qofka oo emotional ah oo ay kacsan tahay shucuurtiisu. Kadibna sida arooska marka inankay inantus aroosanayaan, afartinka habeen ugu horeeya aadka la isku jecel yahay hadda joogkadiib labada qof ee doonaya mar walba inay guriga isku dhex arkaan waxay soconayaan yaaga kaa kaxeeya qofka kale. Markaad garaafku decline buu qaadanayaa. Ururadana waxa dhacda muddo yar baa cirkaa la maraya, hadhowto qof walba xoranaya qofka kale yaaga kaxeeya. Waxa dhacda power struggle. Inta badan qof baa loo arkaa inuu dominate garaynayo dadka kale, inuu isagu sinaar yar baa soo baxaya, sinaarka in aqoon laga soo kororsado maa. Markaba waxay imanaysaa fursad dhaqaale lagu abuuro, hebel baa sinaar tagay lacag buu qaatay anigu sanadkan aan tago. Waxyaabahan waxa weeye waxyaaba badan oo really dhab ah. Waxa ugu muhiimsan ee haddii la doonayo urur in la sameeyo, ururkaas horta marka ugu horreysa waa inuu lahaadaa qawaaniin adag ama shuruucoyna jiraan. Dadku yaanay saameyn idinku yeelan sideeda banaanba. Wayna jiraan waxa saameyntaydu ku yeeshaa wayna noqdaan shuruucda. Qofku wuu iman karaa, wuu tegi karaa. Qofka hadduu tagana uu halkiisi qof kale iman karaa. Sharcigu hadduu shaqeeyo uu jiro sharci adag oo la raacayo, qofku wax saameyna kuma laha. Tan labaad waxa weeye, maanta waxaa doonaysaan inaad dadkiina caawisaan ogaada sababtood. Waxaan u aasaasaysaan inaanay noqon inaad power ama muuqo ama lacag helaan ahayn, ay simply tahay inaad dadkaada caawiso. Halkan waxaa ka muuqda inaad ka shaqeynaysaan waxyaabaha vulnerable people. I don't believe in dadka curyaanka qoraya vulnerable people. Ninka maanta dhowr sano ka hor dhowr boqol oo ari haystay ee abaartii maanta wixii baa ka qaaday, soo qof nugul maaha, soo dropout maaha, qof abaartii barakeysay soo uma nugla, yacni dhahaanta soo gaajada uma nugla, soo biyo la-aanta uma nugla. Dadkaas waxa weeye dadka ay tahay maanta in la caawiyo. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag, abaar baynu ku jirnaa. Roolkii gobolku wuu maqan yahay, bataatanba roolkii gobolku maqan yahay. Waxaad noqon kartaan inaad mobilize garaysaan, inaad bulshada kicisaan, inaad ka shaqeysaan sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa, sidii dadka loogu gurman lahaa, sidii dadkaas loogu shaqeyn lahaa. Aan ay hob inay tahay fursad aad ka faa'iidaysan kartaan haddaad halkan bilaabaysaan. Aan idinku garabsanayaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa wanaag, waxaan idin rajeynayaa guul. Waan idin hawaynahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka ku sugan meesha xafladda. Anigu ka hadli maayo ururka ku noqon maayo iyo waxa uu yahay ururka Kofra, laakiin bal diirad sare baan doonayaa inaan ku eego dhammaan waxyaalaha ay qaban doonaan iyo wacyiga bulshadeena maanta ka jira. Inbaa beri waxaa lagu yidhaahdaa nin goorbay kugu darnay, markaasi iyagoo ay darnay anigu goorbay u darnay magaalo maayo, laakiin meelay ugu darnaa maytaan wadi magaasaa la yidhaahdaa maanta kugu darnaa maytaan wadi siyo meel dambaysay. Laakiin annaga waxay noogu darnay baan leedahay maalintan waxaan soo magaranaysaayeen aan dabar ka saaranay aan leedahay waan qaban doonaa, laakiin ogow ninka guursan doonaa gooyogii hawda u taaba annagu waan ognahay hawda loo taaba waajkeeda oo ka samaynaa. Marka nina waa iga dardaaray, midina waa iga haraantay, midina waa iga tusaaray, midina waa iga dardaaran. Waxa leedahay bar shaqsiyow
أنت يسألون دماغ فيه نبت وندرين كوه ذي لذي دي العدك دي العد يلكم على ديوان كوه تاريخ كده بعيا البنم دول مريء بجدن إما سادقنا يا عود ودا بيدير عن كذي كذي تربية ده هبيك الجبل ده نده دامي مركي كان تعليه دلاغ الجور ولا تيا غور ولا دريرا دو دور وعكرها تين ذهب لودا ده يو دلك يا بيرها دبوا مش الدنيا أفضل ما دبر تريها ديوان كماسية مكتوب له أحمر هيا شدبال بازو حد على دكسي شنو اللي بدال بيدرجة كو قاعدي بني ادم يهون دك مو دان كوما ولا كو دو غلاي تذكر هو تذكر هو تغنين هو مري دلال باين روح حلا دائما والله يضر على مسلم او دعاء القران يدك له كو فرفا سيده تني دن ما هي نو دو روايه محله ادو كالي غير كرا كل ادو وقتري كرا كوره او قبل كرا عقيه بك عقيه بشده كمان هو يرد روح كلا كرامته كدهرتاي كل مرن هو دغان كلنمدو كلنمدو هوي ملي كلنمدو هوي ملي كف كف روا حل كيني وجه هاري لك عشان ما سكت روي يا أنا قال بك المدو ده بيجا قلاي كل يبع بس أبو عنك كم بقنا السنة أنا فهمت هذا الشيء وقيل هذا الشيء قلي اللي يرد على هير عرض أبو السد أبو مدا يستن يقبل يا ردي بور تاكا قتيني يبنا كافر برو ترجع أول هل كان إلهي أنك أكثر يا أبو الحياة دارو في بينهان كينهان وإذا لا شغي ذي يلي يهور ويقول حساب تمسان نوحن كل عصنا يا ودل يظهر هنا يرقى بكو عصنا يا سدا وحو كو أه يا غويان كي أه يا وحقرت كي أه إلا يساو وضا شغيان إلا نسكت منان وإلا نبالك ستشي ونو إلا نفرت عقب وضا دباشين كل عريان دي هل كان بتقرو بس أنت عصنا يا أبو بالحظ إنه وين هاي العالم مركي هل كان في ديجي مركي هل كان كبر كوار كور دليل يدي يسمى مسام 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 من تاعي غوي هن كهدي أنت لقبين كهدي قبيا كهدي هبل هدي سلا سين كوا دينا ماشي وده شو غوي ماشي بري شو كتير ماشي استهان شو غوي ونو شيء دينا ونو لا شيء دينا كنا سكي بيرين فنلاينا وحي عقبضان ونفش غيرنا وحكي لو تفتا دليلوي ويه باتين أدي رجع وصو قتى وعم كش غير نافلة تلمي جيني حولي وكذا مارين هدي قدوه حب هين بعيه حب هين عاوم مدي تطلع لنا مك مك عاد قد الشيء كنا يوم هنتي دي لتك يقرا كوي إلى سودي ولا سودي بي إنه ينكه أول كلو بسي وحلو قرسي لو طبق قلنا نسمعنا أنا قرا شكينا نو بسوق ابنا فلو ترى كوش غيرنا أنا جي قبل ده سين سكربو يلا هلا أنا وحنا كشري ما هو دورين مرتال كله قارو دحام وينن ثان ماي شيء إيه ده بس كاريو هلا يلا يلا ها يلا كلال يلا فيك حوكا ساري أنا ولا دابي ده ده غلسي ده لا تكادير حوكا ساري وهي تمر تده هاي بيا وان جي ما أنت وحالة سيدو قبل كنا سيدو والله شغال كا سيرو بينو كنا إننا كنا سبوع عن إننا كنا سبتشين هل كان كذا قال كله Abdul Masoor bayi dulu, mereka sih dulu itu. Tiap-tiap hari aku bayi duduk dulu. Macam ayam anak aku tu lagi. Percaya dia lagi sudah dulu. Orang ni ya, ni awak. Masoor salam ya. Aku bayi gini tu macam kalau nak, ni awak bayi gini. Eh, apa kata semua? Ah, boleh tak? Ia bos. Bawa aja. Ah, kalau kita bayar. أبي يرى لي أقول ها أوكي بدارك أوكي بدارك مي ميرونا خاف أياس فرضون يو واحد وجي جبع فرضون وكور مكرا لكن إذا إذا زي ما كنا نسمع كتشو هو ناو حتى من دي وسنين كنت عايز كتشو أنا جرب أقول وحنا عارف قفر دنيا ما كان نفسي كيسمو وحنا ما تصير قفر بيت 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 أنا بس كانت تعمل مرة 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 كان
مركان واحد صدق واحد مو كذا عارف. أنا هذول بسرعة وش كنت شو هذا واحد صدق عارف هذا بيت عين. إيه حصل هذا كذا هذا كذا ما يجي. مركان هذا كذا فضل لنا يوم. لما يضرب وطبعا يقول لي يوم قال له أفضل يوم يوحين كذا يوحين. بيجي واحد يوم يقول لي كذا واحد يدور حمد الله هو شيء حتى يدور لا أحد يدور. واحد حاله يوم يجي. أنا قاعد في يوم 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 السلام عليكم ورحمة الله.
salaamaya salaamta islaamka. Maanta waxaa halkan dareenka kaga muujin karo dhalinyaradii gobolka Sanaad oo midaysan oo intii curyaamisay gobolka Sanaad tiri waan tuuraynaa ilaahay caawa haydin qaado. Halkaa inaad ka sii wadaan ayaan rajaynaynaa, waayo in badan baa nala ku soo cusmitaan oo kale oo ka baxday meesha. Inaanan ka bixin ayaanu ilaahay idinka baryaynaa, annaguna aan idin garab taagnaan doono. Bulshadana aada u baahantii, bulshadana aan wacyigelin badan idiin siin doono insha allah bismillaahi kariim. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad iga fogaadinayaa inay bulshada gobolka Sanaad qabyaalada ay tuureen maanta message tagay ay tahay, waayo haddaa isku duubnaataan wax walba way idiin hirgelayaan. In ilaahay idiin hirgeliyo, dowladda waanu idiin riixaynaa, waayo dhalinyaradii oo midooda qabyaalada ka baxday markii hore 2 qof oo isku reer ayaa meertaga jiray. Maanta waa dhalinyarada gobolka Sanaad oo wada mideysan oo afartii aafeeyo gobolka Sanaad ka hadlay. Waxaanu leenahay afartaa xoojiya wixii kaloo ku soo kordhana insha allah bidmillaahi kuna idin barbarka ugu tuuraynaa wasalaam calaykum. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. ثم ما بعد، هذا لنا هري لو ما هذلي محا هري بالله هذلا كل برنامج واحد من هذا كل يرى تراويح نغضيه يربطي دتكنا شغوين يهولا يكرلي هنا سيكل الروحيو وحنش على هينو تشانس كان عاو كفاية دي سنية inaanu mahadceliyo dhalinta su'aagaasintay ee su'aab abuushay barnaamijka aynu caawa martida ugu nahay ee magacooda ku soo gaabiyey Kofra. Anoo ku hadlaya afka iyo magaca ururka Sayato, waxaan leeyahay waxaan taagannahay garabkiina wixii talo, tusaale iyo tamarana waa idinla garab taagannahay. Kolley dabayl dhinac nagaga soo dhacaysay oo keli ahaansho aanu keli ku ahayn saaxadda ayaan dareemaynay caawa markaa waxaa noo muuqataa ururkani inuu nala bahoobay. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan ka hadlo mowduucyada ay walaalaheen doorteen ay ka hadli doonaan oo ah conflict resolution amba xalidda khilaafaadka, yacni waa arrin aad u ballaadhan aadna u muhiima. Diinteennu marar badan waxay tibaaxday ilaahay marka uu leeyahay fa in tanaazactum fii shay-in farudduuhu ila allaahi waarrasuul, haddii aad shay ku doodaan amba isku maandhaaftaan farudduu ilallaahi warasuul, ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Yacnii kitaabka iyo sunnada u noqda, taasi waxay ka markhaanti kacaysaa in aynu u baahan nahay waxa aynu xallinayno marjic iyo meel aynu u abaarayno ama aynu ka doodayno. Marka la doonayo in arrin la xalliyo, waxaa jira borosiija loo raaco adduunka qawaaniinta la dejiyey. Waxa kow ka ah information in la helo amba xog. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la heliyaaba tala la heli. Waxa kale oo jira procedure loo raaco iyo hab. Waxa jira objectives laga leeyahay, ujeedka laga doonayaa muxuu yahay. Markaa ayaa la ogaan karaa amba la heli karaa xalka ugu dambeeya. Ma rabo inaan ku sii dheeraado. Waxa kale oo ay walaalaheen taabteen in dadka naafada ayaa baari doonaan. Yacni arrinta dadka naafada waxaa ka mid a maanta dadka dhigoolayaasha ah. Gobolkeenna kuma haystaan amba doorkoodii ma muuqdo. Tusaale ahaan gobollada kale amba Buurame oo kale waxaad arkaysaa inuu jiro iskuul dadka naafa waa ninkaygii lacagta say ku dhacday barolahay baa lagu yidhi markaas deetaankii ku cadaato markaasi ehelaayo lacagtaana lahaa taada biilka maahayo lacagta aad ku yarfamayde da lacag iska soo yareene marka qodobkaasina waa qodob muhiima marraba kumaan soo talagelin inaan halkan wax ka idhaahdo. Waa laygu gaaday balse waxa iga haboon baan dee ka odhan doona, inkastoo hadalkii oo dhan la qaatay. Ururkan aada baan u taageerayaa, aada baanan ugu faraxsanahay dhalinyaro yaryar oo maaragtay aan qabiil lahayn oo aan isku reer ahayn inay maaragtay ay urur samaystaan. Aada baanan u taageeraynaa maadaama aan anagu nahay sportiga.
gobolku waad aragtaan baan u malaynayaa halku marayo hadda gobolkii ciyaarihii ay ka qayb galeen afar beelood baa lagu xulay waana wax aad iyo aad runtaan isu sheegayna ma garanaysaa halkaasay maraysaa kubad yar oo caaga oo la laadayo ayaa afar beelood loo kala qaybsaday marka maxaa yaalla dabaxba ma yaalla waa siiro horta waddanka waxaa aafeeyey waxa weeye waa qaadka waxa ugu weyn ee aafeeyey ee abaarahan iyo wax walba saameeyey qaadka weeye qaadkana hadda raggaa lagu soo riixaya laakiin dumarkaa ka baxayaa cushtara ragguna way cunaan marka waxaan oran lahayn inteenaa maaragtay waanu ku soo celinaya caawa dhanta raggaa la garaacay ma garanaysaa leeg waxaa ka wad magaalada ku yaalla dumar unba haysta waa markayna runta isu sheegay ingiriiska aragteen intuu leegyahay nin keliya soomaaliya ayaa ka joojiyey qaadka ma garanaysa gobolkeenu inteenan haddaynu isu tagno waynu ka joojin karnaa marka waxaa loo baahan yahay karti iyo dadaal ma garanaysa ingiriisku waa shan iyo afartan milyan weyday soomaalidan baa cunta laakiin baalka laakiin nin keliya ayaa isku dayey inuu ka joojiyo oo meel walba cararay wuuna ka joojiyey oo ilaahay uu ku garab wartay marka wax walba haddaad dadaasho waad gaadhaysaan laakiin waynaynu baalkaa iska joojinnaa aynu ku tala galnaa gurigaada caawa ka bilow odaygaada u tag naagtaada u tag nin waliba waanu maaragtay halkaa uu ka bilaabaa marka dhallinyaradan aad baan usoo dhaweynayaa ma doonayo inaan ku dheeraado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kolay waxaan moodaa speakersku waxaa shuruuda inaan soo gaabino kolay barnaamijka waa gabagabo kolay halkani waa dhameeyey laakiin waxaan u lahaa warurka runtii aada baad u jaalaysaan insha allahu tacaala ilaahay nu rabo waxaan ka waan leeyahay qofka bini-aadamka wuxuu leeyahay two sides ama marka caafimaadka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa laba aragti baa jira mid waxaa la yidhahdaa mental side oo qofku wuxuu ka arkaa qofka yani dreamka ama maskaxda bini-aadamka wuxuu higsanayo midna waxaa jirta eyesite oo qofku wuxuu arkayo ee dhow oo shorty iceka laakiin waxaa moodaa dhalinyaradan runtii inay arkeen mental eye scientist oo ay arkeen yacni duruufta iyo dhibaatada taala gobolka sida waxba u qaban lahaayeen sidoo kale waxay danaynayaan inay wax ka qabtaan conflict resolution oo ah moodo gobolkan inuu yahay gobollada ugu badan ee ka dhacaan dagaalada ugu badan ee beelaha la xidhiira sidoo kale waxaad moodaa inay wax ka qabanayaan vulnerable groupka laakiin annaga groupka caafimaadka waxaa u naqaanaa hooyada iyo dhalaanka laakiin iyagu waxaa jirta inay u arkaan yacni disabilitieska iyo waxaalidka laakiin annaga waxaa u naqaanaa psychologiga psychoserviceka ama psychiatriga marka runtii annagu garabkiinaan taagannahay mar kasta inaan waliba qabanno wixii ku saabsan arrimaha ideologiga ama fikirada iyo researchiska oo ah maanta waxyaalaha dunida ay ku tartamaan researchkuna ka mid yahay baahiyaha ugu badan ee ay sameeyaan hay-adaha internationalka markaa si aad uga qabataan gobolka wah waa inaad samaysaan research si aad u ogaataan dhibaatada gobolka taala ee ay ogaataan efficiency-ga caadiga ama performance-ga dhibaatada jirta si ay wax u qabataan soo marka waxaan leeyahay ku dadaala annaga garabkii maanta waxaan u magacaynayaa rebamba martida sharafta leh iyo mas-uuliyiinta nolosha joogta mudanayaasha iyo hawlooyinka waxaan jecelahay runtii si keysaa usoo gaaranka oo kuma soo jirgelinhaya marka ugu horeysa inaan ku magacaabeeyo ururkan igu sharfeeyaa halka runtii dhamaado waxaan ka yimid magaalada burco dabcan weliyana u ahayo nin weliya iyo hadalka soo gaari maa isma waafaqaysa waxaan jecelahay inaan intii taarikhigaas ku dayana soo ururiyo maadaama iska hadal badan oo aan hore ku shaqayno waxaan jecelahay waxa lagu soo kiciyey magaca naadiga akhriska iyo qoraalka halkaraan ee gobolka togland suuragal inaan dhammaantii maqasheen suuragal aan qaarkii maqasheen magaca halkaraan hadalka kucusu
uka aday qodobada laga soo sheekeyay afarta ah oo runtii aad moodid waa aafo markaa haysatay argaabo dhalinyaradu ay garatay wax leenaala ka sii wada runtii waa lagu garab taaganahay hadaanu nahay ardayda ka baxay maadka ee Makasiir heer iyo hawo ila garab taaganahay insha Allah ururkan furfurcoon dhalinyarta aad ka furfurcoon ururkan samaysay bana aad iyo aad u hambalyeynaya u salaamaya salaanta lamida waxaan salaamayaa xubnaha qaaliga ee halkan fadhiya professorada leh xildhibaanada leh marti sharafta leh wariyayaasha leh aad iyo aad baan salaamayaa saaxiibkaygii wariyaha baa sheegay wuxuu yidhi wariyaha lama yiraahdo soo koo oo wal hadal badannaha qodobka waxay raaca musharax doonayaa inuu taageer helana maxaad oran lahay intaa markaan dhaafo sabaynta ururro horumarineed aad bay ummadda ugu muhiim tahay iyagaana NGO-yadu ka qayb qaata horumarka ummadaha waliba ummadaha ay ku tilmaamaan dunida saddexaad aad iyo aad bay ugu muhiim yihiin NGO-yada in loo sameeyo gobolkeenan ka shaqaynta danta guud haddii goob dadka danta guud ka shaqeeya waxaynu had iyo jeer baranay dad dantooda gaarka wata danta guud cid ka shaqeyso badan ma aragno sidaa awgeed waxaan u sheegayaa saaxiibadayda ururkan samaystay danta guud cidda ka shaqeysa caqabado waaweyn baa la kulma aad iyo aad caqabado waaweyn baa la kulma sidaa awgeed waxaan idinka rajaynayaa markaan qiimeeyo saad u hadlayseen in aad u dhabar adeegi doontaan caqabadaha waaweyn ee idinka foolka leh ee idinka hor iman doona haddii ahay ilaahay intaa waxa aan ku darayaa waxa jira gobolkan dadkooda siyaasadda u gala ama dadka ay doortaan problem baa haysta oo ah inaanay haba yaraatee wax horumara ka qaban gobolkan oo aanay ka iman caasimadda ay tagaan hargeysa gobolka Bowrama oo kale degmo gobolka Awdal dadkooda jooga dhammaantood waqtiga bishii hal mar bay ku noqdaan gobolkooda waxay ka qayb qaataan horumarka gobolkooda ka socda wayna ku noqdaan sidaa awgeed waxaa wanaagsan dadka gobolkan u dhashay la siyaasiyiinta iyo cid walba oo waxgarada inay gobolkan ay u soo jeestaan oo ay eegaan oo ay markaasi ay xoogga saaraan sidii loo horumari lahaa waxaa ila haysataa iminka waqti xaadirkan abaar aada u xun oo aada u kulul ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga qaado awoodu ma lihin aynu ku maarayn karno abaaraha noocaasoo kale ah dhaqaale ahaan dhaqaale ku filan ma lihin ma lihin baaxadda aynu ku maarayn karno ilaahay unbaa inaga maarayn karaya waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga qaado waxaa jira abaaruhu way soo noqnoqdeen waa periodic waqtiyo fara badan baa abaaruhu ina soo mareen casharo inaynu ka barano abaarihii hore ina soo baray dabadeedna abaartan kadib aynu dib isugu tashanno dhaamin waaweyn iyo qaabkii markaa aynu uga bixi lahayn biyola-aantan iyo dhibaatooyinkan marka aynu isugu tashanno oo aynu markaa marno intaa waxaa ii dheer waxaa jira had iyo goor cabdinaasir baa ka dhawaajiyey dhibaatooyin soo food saara ururada marka la sameeyo dhibaatooyinka waxaa ka mid a had iyo goor waxaa ka ugu horeeya conflict dhexdooda ka yimaado power struggle iyo waxyaabo lamid a markaas ay sababaan waxaan rajaynayaa sidii faadumo u hadlaysay markaan eego inay yihiin dad bright ah oo haba yaratay aanay qodobkaasi soo dhex geli karin qodobka labaad dhibaatooyinka soo food saare labaad waa lack of finance ama financekay ku soconayeen bay waayaan oo marka ururka la sameeyo in badan buu markaasi kicid u qaadataa markaa ururka caqabad baa la kulanta nin kastoo sabr yaraa wuu iska tagaa oo nin kastoo sabr yaraa oo marka adkaysi yaraa wuu tagaa taana waxa ku darsanaysa qorshaha oo marka finance la-aan ilaahay waxaan idinka rajaynayaa waxaanan ugu baaqaya dhammaan hay-aduhu iyo dowladdu inay markaasi idin garab istaagaan oo markaa ay idin caawiyaan sidaa u kici lahaydeen waayo waxaan aada ugu farxay researchka doonaysa inaad samaysaan magaaladan ama gobolkani waa full of research ama wuxuu ka buuxaa cilmi baaris su-aasha kastaad isweydiisaaba waa waxaa ka dhaawa cilmi baaris baa ka dhaawaysa waxaa ka mid a sababaha ururadu u burburaan waxaa ka mid a waxaana haysan specialized technical dad farsamo yaqaanaa oo proposalada u qori kara oo farsamo yaqaanaa waxaan rajaynayaa saaxiibadeena halka ka hadlay waxay ku ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan waxaad heli doontaan insha allahu tacaala la taliyayaal idinka caawiya xagga proposal qorista oo markaasi dadka gobolkan u dhashay ee expertiska ee khubradaa ee markaasi gobolka jooga
waxa kale oo kamida ka goona la'aan ka goonaasho la'aantu lafteedu oo marka qofka hadaan wixii aan xoog u saarinay wax weyn caqabad bay ku dhalisaa waxa kamida caqabadaha ka ururada ka hor yimaada qofku ilaahay abuurtay laba nooc buu noqdaa mid dantiisa gaarka ah buu hadii jir ku wajahay midna ilaahay wuxuu u abuuray inuu danta dadka guud iyo danta guud ka shaqeeyo waxa hadii goor taariikhdu ma xusto ninka dantiisa gaarka ah sameeya laakiin taariikh walba oo taariikhda la akhriyo waxay xustaa ninka danta guud ka shaqeeya Nelson Mandela imsa walaalaabu waa dhashay miyaad wali garanaysaa nin Nelson Mandela la dhashay ma garan karno maanta haddaynu islaahno waayo waxa laga yaabaa inay dantooda khaaska ah iyagu ay markaas ku haylanaayeen laakiinse Nelson Mandela waynu ognahay maanta taariikhda waynu hayna sababta aynu hayna waxa weeye Nelson Mandela wuxuu seexan jiray istiriidada Johannesburg buu seexan jiray gabadhiisii xaaskiisii hore way isfureen waxay isku fureen uu soo hordhatay waay haaska waxay ku qabsatay maxaad soo hordhatay leedahay arunta waxa la leeyahay waa agoomo maxaad waa aabahood meeba inta la leeyahay maxaad u imaan laadahay gurigaagood u soo hordhatay leedahay isaguna wax weyn arun weyn oo culus baahurta leh ahaa in dadka South Africa inuu white iyo ninka cad iyo ninka madow equal rights ka dhigo macnaheedu ma aha inuu ka way kan black ka ninka madow uu aqlabiyada qaato ma aheyn oo markuu qabsaday wuxuu yiri waa sidoo tihiin ismadoomi kartaan kiimayowa madoomi kale oo kale sidaa awgeed qofku waa inuu volunteerism ka xalayaa ama mutadawacnimada dabeecadda hadaan xataa lahayn waa inuu dabeecadda markaasi oo dabeecadda oo ka dhigta dabeecad oo marka taas qaata qaybaha badan ee marka aad qorteen kala duwan aad baan idinku soo dhaweynayaa qaybta research ee data analysis waa qaybta ugu muhiimsan wacyigelintu waa qaybaha afarta qaybood oo marka uu ka kooban yahay anoo saaxiibkii la qaba ee kaftanka uu idin sameeyay laakiin waxa uu in resource badan haystaan oo halkan hablihiiba fadhiya dhalinyar badan oo hawsha idin la qaban karta baa jooga qodob oo markii hore ilanta faaduma hadaan soo kicin waxa soo laha war hablihii may qadiyeen laakiinse markii faaduma soo kacday baan ogaaday in genderkiina ay tixgeliyeen oo tixgelinta genderku macnaheedu waxa weeyaan ragga iyo labka oo markaas ragga iyo dumarka oo wada shaqeeya horumarkay u sameyn karaan hadii ragga qoray waxa la yiri horumarkay uu ku koobnaado horumarkii dalku ma gaari karo waayo dumarku around 50% bay dalka ka yihiin sidaa ugu haday idle yihiin macnaheedu haday fadhiyaan oo aan waxba qabanin oo laga faa'iideysan maskaxdooda cududooda oo dalku horumar ma gaari karo labadaba laga wada faa'iideysto ayaa horumarka la gaari karaa taas waa qodob qodobka u dambeeya waxa weeyaan hay'adahan ugu baaqaya inay ururkiina iskarab taagaan dadka qoraalka ku fiican ee gobolka ku nool waxaan u rajaynayaa inay idan caawin doonaan intaas aan ku gabagabeynayaa aad iyo aad baan mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم وتواصوا
ama departmentiga abraan oo ka shaqayn doono organizationkan waxa weeyaan awareness. Awareness waxa weeyaan waa wacyigelin. Wacyigelin hase ka sii lahaayeen dhallinka iyo soo qabo dhibaatada haysta ama dhibaatada saameysay gobolkeena, hadday noqoto xagga qabyaaladda, hadday noqoto xagga qaadka, hadday noqoto xagga tahriimkaba. Marka waxyaaba kamida xaggaana mawduucaas xoogga saaraynaa. Marka organizationka waxay isku yihiin dhammaan arday soo qalisanisay, ardayda soo qoonaysa inay balgobolkooda markay joogtay joogaan ay wax ku qabtaan dadkoodiida wax taraan cilmi hadday noqoto, hadday noqoto wax tabaalayn kale oo masaakiinta dadka baleebalka ah tabaalaynayaan. Intaas ayuu ka shaqaynayaa. Intaana kadib waxaa loo baabaahin doonaa waxyaha ka shaqeeya organisa ka kooban yahay ayaa loo baabaahinayaa. Ujeedka weyn loo furay waxa weeyaan hawlahaas inay organisa ku qabto ahdaaftu doonaya gaarana waxa weeyaan halka inta wada ballaaranyahay sanaad wada ballaaranyahay xaadir wada ballaaranyahay wuxuu doonayaa inuu meel sare gaadho. Wuxuu doonayaa waxaa jira organisation marka organisa las aasaasayo dadku waxa yaqaana wax yaro ur yaro dhallinyaro isoo qabay iska samaysteen ama waqtiga ku luminayaan. Haddana waxaan ognahay hay-adaha inoo imanaya ee nooyaan ka sheegay inoo imanaya, hadday noqoto hay-adaha isoo qaba caafimaadka, hadday noqoto hay-adaha kale wax qaybinaya, waa organisationo dalka ayaa laga soo aasaasay. Dad baa aasaasay dadka doonaya dadka wax u qabtaan. Ina waxaan ognahay hay-adaha inoo yihiin hay-adaha na caawinaya, hay-adaha wax inoo qabanaya. Haddii inagu wax qabsan weyno macidin bayn sugeyna, macidin baa wax noo qabanaysaa. Marka waxaan doonaynaa inaanu halkaas ay halka hay-adaha gaarsiinayna in gaarsiino. Hamidda waxaan daawanayay UNICEF oo loo qabanayo barnaamij casharab loo qabanayo. Casharadaas loo qabanayo waxay ahayd waxaa lagu uriyay lacag baa loogu urinayay, lacagtaa loogu urinayo inoo organization caalamiya lacag baa loogu urinayay. Ciyaartooy ka ciyaarta dalka Yurub ayaa lacag ugu urinayay si ay isoo qabo dadka dhibaataysan wax ugu qabsan. Marka anigu halkan leenay waa hay-ad oo awood in lacag iyagu sameeyaan waxaaba soo uriya lacagta waaba soo uriya ama waaba soo uriyo meelo aynaysan waan urin ama ha uriyo dad isoo qaba asxaab ha uriyeen. Marka waxaan doonayna organizationkana inuu dadkeen dhibaataysan inuu wax u qabto iyo inagu waxqabsan karno inagu wax u socon karno. Marka iyo xagaasa ka baxayaa ahdaaftaas ayuu ka shaqayn doonaa insha allah. Waxaan si fiican inoo si fahfaahin doonaa dhammaan waxyaaha organisa kooni yahay. marka anagu wuxuu ka turjumayaa waxyaabahan u qabanayaan dhallinyarada ku midoobay ururka aad baan mar labaad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha. Haddaan sii wadno khudbadeena waxaan mar labaad marka xiga kusoo dhaweynaya maadaama aynu sheegnay ururku inuu qabanayo afar waxyaaba. Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. kolay dee ururka waa laynay ka warbixiyey waxyaabuhu qabanayo runtii. Haddii aan ka hadlo departmentiga ah conflict resolution xalinta khilaafaadka waa qayb ka mid a branch ka mid a urur ka shaqaynayo ofofa runtiina u baahan yahay gobolku in laga shaqeeyo. Markaan aragnay baahiyaha loo qabo conflict resolution xalinta khilaafaadka markaan u gudagalayo mawduucan horta waxaa muhiima waxaan markii ka shaqeynayna inu isla garano horta conflict muxuu yahay, khilaaf muxuu yahay, khilaaf inaan isla ogaano marka hore fiican. Conflictigu marka hore waxa weeye waa misunderstanding two peoples, waa wax u dhexeeya laba qof ama wax ka badan ma ordeen. Marka luqadeena wayadanka waa qof waa laba qof ama wax ka badan khilaaf soo dhexeeya taasoo isku khilaafayaan ideas. Intaa ka bacdi haddaba sidee buu dhacaa khilaafku? wuxuu u dhacaa personaali qofku waa u dhici karaa soo khilaafka uu saameyn karaa isugu iman karaa isaga qofku two people waa ku dhici karaa, laba qofna waa ku dhici karaa, groupisna waa ku dhici karaa, countriesna waa ku dhici karaa. Marka baahiyahan u qabna waxa weeye gobolkeenna waa gobolka wax badanaa wax la dhahaa khilaafaad badan baa ka jira ase dhallinyar ahaan waxaan isu garanay bal roolkaan ku leedihiin khalinta khilaafaadka inaanu soo bandhigno. Runtii hadafkaanu ka leenahay xalinta khilaafaadkana waxa weeye saan isku keeni lahayn bulshadan sanaa ku nool iyo geyga soomaaliyeedba badanaa khilaafaadku ka dhaco. Haddii ay noqon lahayd inaanu sameyno volunteer tababaro aanu qabayno si volunteera dadka hayr tuuliska badanaa deegaanku ka tirsan yahay gobolka sanaa inaanu iskugu yeedhno tababaro qabano kadib aanu tusno balweyga loo maamulayo khilaafaadka oo midda ugu weyn aan ku rajo weynahay.
هذا مت سهل هذا الله معمولا يا خلافاتك رميشة تعالى خلافاتك رنتي وحلاه معمولا يا قف وحن انتهان خلاف قديم وش إن لقفوا هذا وش عقبته كيني أما وش دجان كين عقبته كيني أما بدن هذا دجان كين والله ركشنا وده وحكى بع دع وحياه بدن هذه النقطة وحياه الله سو ما ندافو أيديين دلال وحياه بدن مرها وحي كيني إن لقفوا هذا وده كله جهاز صاروا وبهي هذا بيان وقبحنا عيدنا إلى نجات هاجرتو ما كان نقول أسد اللي راحنا هاي حول كان كل الناس دي وحنا عاملين إن الوقت من قبل مقام كرو وحنو بحنا عيدنا هاجرتو نصبوا تكريسا بحنا خد عاجنو رنتي وحنا ما كستمرتو كنا هاي في الشيء ده قبل كسنة إن نقول هاجرتو سيدان ويا رأي له بخلافات كده قبل كسنة خاصة تقولي بدوه ده أنا واقف إن شو أيس هاي ده كشقيا كلوانو بحنا نقول هاجرة هذا بقى إيه بطورك؟ طورك عالو كل هذا هاي. أنت هنا ما تعاومش سوينيبي. هو محدود كان هو ذلنا هاي. إنه خلافات كده عقب الكسنة هاي. إنه يرجعنا. هو محدود كان كله إنه يسوي دينا فيها. ما كبر سنالي. إذا كان يود يتيلي. سؤالش. أنت سانك سوي قبل جبين يا السلام عليكم ورحمة الله. waxaan kala wada mahadcelinayaa marti sharaf isugu jirta aqoonyaha haween dhalinyaro ururo iyo cid kasta oo ka mid ah lacamaha bulshada oo iyaguna na soo sharfay oo waqtigooda halkan nagu la qaybsaday idinkana waa idin mahadcelinayaa intaa kadib waxaan yara taataaban doonaa laba kelmadood oo ah vulnerability iyo research analysis and data collection waxa weeyaan waxa loo yaqaan haddan ku horeeyo qaybta vulnerability-ga ولكن نربل بيبل وحل يرهدا قليها عفمات وحبيو يقانا هو يدا يدلانك بيو يقانا مركا ميجي سنتر نولج الاستعمال ايو مركا الاستعمال ايو اسا سوشيال ام ارتس ساينس ان متقانا وحلو يقانا سوشيال ساينس كانا حانو نقانا في الاربيلتيكا بعمل اشخينا في الاربيلتيكا وحانو نقانا نحانكو الهضا اي وحلو يقانا ضدكا and mentally and physically labadaba u dhaawacan han noqoto waxaan ku jiraahday in hooyooyinka iyo dhalaankayada laga tagay way markasta yihiin dad u nugul dhibaatada iyo problems ka dhaca waxa kale oo jirta yadana dad handicap loo yaqaan oo hay'ad ka hawlgalaan oo bulshada rool ku leh oo door badan ka ciyaara bulsho kasto nool way ku dhex jiraan qof waalan iyo qof waxaan ku jiraahday in ama curiyana ama in dala أما إن محاكم يروح هذا شركة قريبة من مقنط هاي، سواء مع الهام وحنا أنا اللي حدا واحد، قف في إيمان كل المسترين، لو حبك ما مقنط، إن مركع أنت كذب، بحاول ينضد كاسي، دب قبعان، عدوا هول بشيو بهينهين، إن وحي بهينهين إن ضد كلا تصو، وأنا وهذا عند اللي يرن هاي وحنا مو قط اللي بعطوا هاي ستة، إن ضد كلا تبع على سن، مركع نحكر هادني، based on our research وحنا صو هاللي. إن أي كن إن كبرنا كن وش هاي قبل كسنة قريبة كملة يعني تدور بقول يقولون يلا وش هاي كن وش هاي إلا كر عذك إلا حال يبي يدو هالك كدري ميسو سامي إنتل قبل كسنة مكان استوى قبل كوجب أحد وين سمالة ما دام أي أرسلت كي يقولوا وياي هاي قبيو وأنا لا تأكرد هين أنا واحد ناس بحذينا نحكي قمة كرمة إن أنا ضد كتوس كرمة ضد بدن بهالشراء دولة ذاتشراء حتشراء هذا إنت مش نالا يكون لاكن إنت يسر وأهو الجلاء ضد كنافضة مسكحان يشراء هم بل إن هو يينك إن وحويان حذنا قدي براد تشين له قبل كان أورن له هيد أنا جلاء قيب قاطر وهو شو أسأله ومن برك إنت عليك بكون القبل فيجا وحويان حنش نزيدك النقلة وقت جي نجلية أقوانتي نجلية لا تصح حساسة مية دين دتك وحوي يعني نقطة دين كسر واتش دك واتش دك وحلا يراه ذا محام كيراه ذا يي أنا ده هذا كل بس كراي وحلا يقانو بعد أشي سيسك هذي حس في محافظة شرو وحس بيهم عارض مشك بحان وحوي حس في جوش دكانة يا بس الله هذا كتير تشيب واستقل عليه بعد أشي سيسك ده أحسن طبعا intaas waxa weeyaan anagu waxaan sinnaanahay bulshada oo shaqeeya oo dadka tusa waxa aad u qaban kartaan la wadaaga waxa weeyaan dadkaasi aad u badan yihiin waana noo hawlgelinaa anagu dhalinyaro ahaan wixii taageeraan waxaan ku shubeynaa bulshada aan la noolahay in waxaan ku jiraahday
in ciirgaab ay ugu horeysa priority ka tahay Soomaaliland umada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maxaan ku yiraahday binaadantinimada ee maxaan ku yiraahday binaadantinimada ee ganaysa inta kadib waxa jira iyadoo aan halka ku soo koobi kareen kana faa'iideysanayo minitada yar aan ku leeyahay taankayga ee waxa jira iyadoo qayb la yiraahdo research analysis and data collection oo base nooca waxyaabaha aanu qabanayno halkaas picture ka yar hadda aad eegto waxaad arkaysaa markii halkan research analysis inoogu qoran tahay waa ka xumaa inta kanaga sii jeeda iyadoo muraayad lagu daawanayo wax problema iyo mataqaanaa lala'ya waxaa ku muuqatay oo research la sameeyey how, why, where aan waxyaabahaas ay ku qoran yihiin xagee laga raadiyaa sidee loo raadiyaa sidee loo soo saaraa that means waxa weeyaan haddii la sameeyey oo intaa la isla helay waxay dhaantaa intii hore intii hore ayay dhaantaa sorry markaa research kuna lama wax bays u yahay waa wax maxaan ku dhahay go'aan qaadasho mudan haddaan su-aal idinla wadaago ardada ku nool gobolka sanaagaane daaw maxay tugis gobolka national example Soomaaliland ayuu geli waayaa laba saddex qof toban sano hal arday ama haddayna ka badnayn boqol yaar mintee ku dhex jiray waxbarashada iyo mataqaana akhriska toban sano miyaynu gelin top scoreka Soomaaliland looga tartamo adoo scholarship ada hesha ee weyn hela laakiin ee blas blas ma helo wallaahi waan ogahay waxay ka buuxay jawaabo badan qaar waxay odhanayaan iskuullada iyadaa bilaabtaya qaar waxay odhanayaan laabrariyan wax ku akhrisano ma haysano qaar waxay odhanayaan tartan fiican bana lama geliyo laakiin jawaabteeda waxaad helaysaan when I make a research our organization waxay aniga lafteeda waxay iga guuxayaan waxyaabo badan oo aan u geli waayay tobisnoq inaan tartamo gobolka Soomaaliya gobolkayga sumcad soo xareeyo chaniska imaan helin xilligaas ku dhiganayay waxbaan la qabay dadkayga maantana waan dareensanahay dhibaatooyi laakiin waxaan u kacayaa iskuullada kama duwanaa curriculum kuma aha mid kale waxa weeyaan imtixaan gaara laynagama qaado fursadaynu haysano reer hargeysa iyo roodborno teestaa mid lamidan haysana macalimiinta nima dayaxna wallahi i know macalimiinta ugu fiican bay leena oo jaamacadaha halkan wax ka dhiga iskuulladana waxay soo dhigay waxay ahaayeen doctor teachers axmed aadan iyo baa ka midna waxaa lagu maariyay haddana waxa weeyaan jawaabo badan baad caawa kulay idinka dhex guuri doona laakiin waxaan ogahay maalintaan research sameeyay insha allah next meetingkeena waxaan ururkayagu aanu idinsiin doonaa idin ballan qaadaynaa jawaab aynu mataqaanaa aynu sababtaa ku helo markaynu sababtagan haysata caqabada inaga guuxaysa aynu u geli weyno top score ka helo waxa weeyaan waxaan jabinaynaa dabarina hortaagan dabadeedsana top scorekii inu gelina miy ahay sababaha maxaan ku yirahday aan iminka balcaawi idinla wadaagi doono waxaa jeesta horta shirkada Telson waxay leedahay wax la yidhaahdo R&D research and development department haddii aad soo barbardhigto organisationada lamidka ayaan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga maalin kasta adeeg cusubay soo kordhisa ayna kos ku geyn karayso waynu u qafilina yaa nambar Telson gacantaa taal ma saboodkani Telson oo meelihiis Telson si gaar ah uma taageerayo laakiin research ayay ku bees karaysaa adeega ay bixinayso waa sababta shirkadina u gaali lahay waa sababta aynu ugu wada qafilanahay customer lock out wax la yiraahdo samaystay qayb ka mid ah maskaxdeenna ayay degan tahay anigu kama maarmo lagu tarsano intaa ka bacdi waxaa jira waxyaabo dalkeenu gobolkeenu waa gobol khayraad leh bad buu leeyahay beri buu leeyahay buuruu leeyahay dayo iyo foox iyo malabaa iskaga soo go-an gobollada kale haysan waxa weeye xoolihii baa ku nool alxamdulilah ilaahay abaartay naga jabiyaa midha haddana waxaa jirta bahasha toonta loo yaqaano toonta cuntada lagu darsado kolley dumarkaasi waxaa ma garanaya shan boqol baa lagaa siinayaa de in gacantidaas qaado dadanu todoba cushaa xaafada cuntada tartanaysaa shan boqol waa shilin weeye hadda waxaa jirta inay maraakiib ay kasoo degto berberaan konteynaro dhan oo dhammaystiraan oo toon khaliya intana wadaaqooyahan baynu u baahan nahay
وأنا كل راضي أقوليهم بينو بلان مركا بعشر طن تلي يداهم وهرت واحد كستاد مركا هو رواه بتريا واحد قيدين واحد كستاد واحد قيدين بكي ما دانو شتة بعمر يا مركا واحد قيدين للسوه اللي يو واحد قيدين أنا يمكن كسوق عاد وكسوق عاد محن سوق عاد طن تي أو واحد كلاع ومركا عيد يهدي دون تدر كلاع علني حكى سميسن شركة بين صامرنا شركة إنرتي يتمر يضط يشقعل يحكو بحياة وإحنا شركة برودكشن كتب حشري حبدأ بيها وإذا من تايدار ميز ما كي أي صامر تدرسي شركة وحوي يعني برودك على صوص عارف تونتي أو بيور على صوص عارف ما كي تونت على صوص عارف وحوي يعني يسوق يجيب كي تعلى دار ميز خل سيلر وحلي هذا تملة أي إبسدة هذا عمر كي هندي تعلى تكذب سيلنا كتب هذا نطلع كي كبحر ما كنت أقول لك سكوتين، كاستمر يسبي يسبي، وكاميرا بعك سقى قطوسيح لحري، كاستمر كبير مرسى، وتشين دير، فاينل كونسيومر كبير عطاه شنب بقول سيستم، هذا نوع شنب بقول وين، هذا نوع شنب بقول، حكمة اللي قال لي يوام حي، وين نوفر صنوبك، واحد هذا نوع المجاجرة، وحوي قصة كبير جبينية، وحنجو يجد إن شاء الله وحمني وقت وعين. وأنا أبين يهويدك إن الشيء في العيال سينو أمرا بين الوانيكا
وشيك أقول كحل لبعض الشيء عن صور شيء قاتك يتشيت وشيك سنك أهان حمد لله أنه بيرد سنك أهان أما قبل كلك بدونه وحين لقى عمر كيل الله يوم تقوم كلا قريب مش بيرد كتير كتير بس ما واحد من واحد صار وحكي لي تسك صار كنا وما كان أدوه وطع قبل أدش قينس وأنت يوم يوم قرناه أنت يوم والله يحدد الجود على منا إلى أن البيت خمنا قفنا معنا كروبولا كلنا صار كلي والله هو هذا الحقيقة سكمل لي على الحدود والله أنا لو قرر الشم يطوم قفنا كروبولا ودابنا اتقلع في كلمين كلي يا تمو حمكت ورطي كلي يا تمو حمكت ورطي هو الكريمة دولة أقوم تولة حبيبا كولة من تولة قف كلي يا تتصحيب كبطاي لكن هي كسفين لكن مرنا أولا قولوا ما تعني كنتي منا بدلت بريغا أبلاو القرى قال إن كذي يبروك إذا سوق على تمر كذي تدخل سحرا محاكو كل في مر كذي تدخل سحرا من القاعدة غير كي حافظ روح عند الدرسي ما هو هو هذا تو مو يقال إن بس دو حقرا نعم أنا قام وأنت كل هو دو هو يبي أبيني ولا ليه تدي رجلي لا وحكي لي أتي دي رجلي كاشي قم أنا أنت على عيد الله أنا كرام وأنت لا دي رجلي وأنت لو تذكر على سبلا قرى يدنا أبلاو السن أنا أرد أن أقول لك أن أرسلت
waxaan u maleynayaa dadka adduunka ugu lacagta badan waa dadka cilmibaarista sameeya haddii dhaqaale uurka laga sameynayana waa ku jirtaa ay taawaada sababtoo cilmibaarista waxaa la yidhahda dadka adduunka ugu mashquulka badan waa dadka researcherska ee waxbaana soomaalida intaan aqaano laba institute baa jira oo aad wax baana oo la akhristo ripotla mid waxaa la dhaha heritage institute muqdisho ku yaalaa midna sidra la yidhaahdaa oo garowga ku yaalaa intaan arkay sanadkii waxay soo saareen ku dhawaad 800 page oo ripoot oo soomaalida ku saabsan waa laga gataa oo lacag baa laga siistaa dhaqaalay ka helaan laakiinse maxay ka warramayaan siyaasadda qasan ee wadankaas ka warramayaan sida xaaladda marka haddii dhaqaale loo kacona dawla waxaan dhaqaale ahayn ma dhaqaaqayo ma umaleynayaa waa laga faa'iidaya dakale aan ku korin lahaa waxa way dadka nara gaabo gaar ahaan dhalinyarada aqoonyahaniinta waana fadhida inay taageeraan ururka dhalinyarada la dhiri geliyay waa midda muhiimka ah yaan halkan isugu mid qof baan ma ku soo qayb galayo waxa way kaliya xataa hadana lacag siinayaan ku caawino talo iyo fikir iyo aragti baa muhiim ah wada ogtiin oo maanta dadkan abaar baa haysta abaartaas sanad kasta way ugu soo noqotaa dadku waa qeyliyaan waxay u baahan tahay research lagu sameeyo waxa soo celinaya aragti masiibo kastoo kugu timaado waxaa laga bartaa dhib kastoo timaadana waa qof wax ka bartaa adduunyada kale abaar kama dhacdo aan dhagahay abaartaas waxaa keenaya sababaya waa inaynu baarnaa waxa lagu xalliyana aynu baarnaa sababtoo ah risajku waa primary data iyo secondary data waxaynu oran karnaa dalal badan ba abaar kasoo gudbay maxay kaga gudbay roobku waa da-a xal maa loo sameeyo oo maarata bixin la sameeyo oo dadka raadku dhimanaya ay ka badbaadaan waxaanu arkanaa marka inaynu caqligeenii iyo maskaxdeenii aynan ka faa'idaysanaynin oo aynan adeegsanayn marka urkan la taageero waa burinayaa in maaragtay ripoortkooda ay maaragtay dhexdhexaad ka dhigeen waa burinaya orar cagaa wa isqaanaa maaragtay xaalada waxaanu salaam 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 sal